warar degdeg ah oo haddii soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in boqoradda dalka Ingiriiska Queen Elizabeth II ay geeriyootay. Boqoradda ayaa ku geeriyootay da'da 96 sano, waxayna noqotay qofkii ugu xilliga dheeraa ee xilliga boqortooynimada haysay, waxayna ka talinaysay muddo 70 sano ah ee dalka UK. Boqoradda ayaa waxaa la sheegayaa in xanuun uu si kadis ugu soo booday, dhakhaatiirtoodu ay isku dayeen in ay yacni markaasi ay caafimaadka ama yacni ay la tacaalaan xanuunkii iyada hayay. Boqoradda ayaa sida aan ogeyn maalintii talaada ahayd waxa ay u magacowday ra-iisul wasaarnimo qofka gabadhan dumarka ee lagu magacaabo Liz Truss, iyadoo markaas u muuqatay boqoradda qof caafimaad qaba. Si walba ha ahaatee, waxaa hadda yacni halkii ku geeriyootay Scotland isugu tagay dhammaan caruurteeda iyo wiilka hadda iyada oo xilka ka qaban doona oo boqor noqon doona. Sidaasoo kale waxaa la rajaynayaa in boqortooyada ay si rasmi ugu dhawaaqi doonto geerida islaanta. Waxaana sida horey loogu ballamay ahayd geerida boqortooyada ama boqoradda markay dhimato in la yiraahdo London Bridge is down, taas oo macnaheedu tahay bridge-ka London ama buundada London waa ay dhacday. Waxaa la diidayaa sida horey loogu ballamay in la yiraahdo boqoradda waa ay dhimatay, inkastoo wargeysyada maanta UK ay qorayeen daqiiqado ka hor in boqoradda ay dhimatay. Si walba ha ahaatee, waxaa la rajaynayaa in waxyaabo badan in waddankan UK laga kansalo, gaar ahaan ciyaaraha Premier League in la kansalo ayaa laga yaabaa, oo sida hadda qorshaha yahay. Waxaana sidaasi oo kale la doonayaa in la kansalo shaqooyin badan oo yacni si boqoradda loogu baroordiiqo. Wixii war ka soo kordha insha Allah dib ayaan kala soo socodin doonaa. La soco halkan channelka idaacadda Buluxwe. Waa anigu Xasan Cismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.